kulan wacaan uu wanaagsan elahaantiinbaa khiyaartaa hawada nagala socotaha ee isku soo noqd wanaagsan iyo muuqaal hor leh qodobada barnaamijka aada ku daawan doontaan hadduu allaha ugudalo ogolaadana waxaa ka mid ah cabdulaahi maxamuud nuur oo durbo bilaabay qorshaha cusub ee dowladda federaalk soomaaliya dalaxa oo dowladda federaalka u dirayay dalab la xiriirta arrinta sheeg oo madaale oo ka hadlay dibadbixi maanta camarna siyiy maamulada degmooyinka dhaenka kale cabdraxmaan cabdishakuur oo weerar ku qaaday dowlada federaalka kadib tallaabadii ay ka qaaday dibadbaxyaasha iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka oo xiraysa saddex ka mid a baraha bulshada waadka looga isticmaalo soomaaliya qodobadaasi iyo qodobo kulaoo faah-faasan ayaan dul istaagi doonaa sowrwaada muqaalka sii sheegareeya haddii jay markii kugu horeysay ay youtube-ka soo booqatana fadlan sabskribe dhago kaukmahasareyn uu ku bilownayay xarunta qarane ka hortaga iyo la dagaalanka fikradaha xag jirka ee tuusan ayaa soo saartay wargelin muhiim oo qeyb ka a qorshaha cusub ee dawlada kaasi oo fursadda ay isku soo dhiibaan la siinayo dhallinyarada weli ku harsan kooxda al-shabaab qoraal kasoo baxay xarunta ayaa waxaa lagu sheegay inay ku boorinayso dhammaan shaqsiyaadka weli ka tirsan kooxaha aragbixisada inay ka faidiystaan fursada uu siinayo xeerka cafiska dadka isku soo dhiibaya dowladda kana soo baxaan kooxaa argagixisada ah xeerkan ayaa waxaa uu shaqhsiyaadka kasoo baxa kooxda al-shabaab siniya ua fursaday dib ugu soo biiraan bulshada rayidka iyagoo aa xubno ka tirsan bulshada oo nabadoon araggixisada kalama jecel inaad dhimato amaa shilac ku noolaato waxay kugu yeerayaan waa inaad daadiso dhiigga shacabka soomaaliyeed oo boqolkiiba boqol muslima ama dhiiggaagudaato taasi oo a addoon iyo akhre beel balse dowladdu waxay haddii jeer diyaar u tahay inay ka caawiso sidii aada nolol iyo mustaqbal fiican u heli lahayd haddaba kasoo laabo lajirika iyo fikirka aragdixisnimo oo ka faa'iideyso fursada cafiska ee dowlada soomaaliya kuu fidisay sidoo kale xarunta ayaa waxay dhammaan waalidiinta iyo helada eye carruurta ka marar habaabiyeen ama tuhmaya inay cadaadis ku hayaan carruurtooda kooxaha hargeysada si y ugu biiraan waxaa lagu dhiirigelinaya inaynala soo xiriiraan si loogu gacansiiyo badbaadintaha caruurtooda xarunta qaran ee tubsan ayaa markii u horeysay soo bandhigtay nambaro ay la xiriiri karaan dhallinyarada raba inay kasoo baxaan kooxda ee weli ku harsan ayadoo sheegtay in dhammaan xogaa xubnaha la xiriira la dhawri doono dhammaan xubnaha daneynaya inay dowladda isu soo dhiibaan iyo waalidiinta caruurta laga maran habaabiyey waxayna la soo xiriiri karaan nambarada hoos ku xusan dhammaan xogaha xubnaan la soo xiriida waa la xafidi doonaa xaruntan ayaa waxaa dhowaan loo magacaabay cabdulaahi maxamed nuur oo horey usoo noqday wasiirka amniga soomaaliya xilligii uu ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble ra-isul wasaaraha soomaaliya uu sameeyey magacaabistaas ayaa sheegay in xaruntan oomarkaasi lagu dhawaaqay ay ka mid noqon doonto hay-adaha dowladda aayna mas-uul ka noqon doonto ka hortaka fikradaha xagjirimada iyo gacanka hadalka ku salaysan madaxweynaha soomaaliya ayaa sanadkii hore markii xirka loo doortay ku dhawaaq inuu qaabab horle ula dagaalamaya al-shabaab taasi oo aan ku koobnayn dagaalka militariga balse ay ku jiraan dagaalka dhinaca dhaqaalaha iyo fikirkaha dhanka kale xildhibaan hore maxamed cumar dalxa oo ka mid ahaa baarlamaankii hore ee dalka ayaa ka hadlay arrinta jeeraal sheego oo ay shalay soo xirtay dowladda soomaaliya kadib dagaal culuso oo ka dhacay degmada dheer kelne ugu horayn dalxa ayaa u jawaabay tiliska booliska soomaaliya oo ishalay sheegay in sheegow aanu ahayn jaraal ee uu yahay kabtan hore oo ka tirsanaa xooga dalka dalxa ayaa ka horyimad hadalkaasi waxauna sheegay in sheegow uu yahay jaraal uu horay u dalacsiiyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud afhaayeenkii booliska ee ku hadleeyay magaca hay-adaha amniga sirkii jaraa-id a u qabtay wuxuu ku sheegay in jaraal sheegow aanu ahayn jaraal ee uu yahay kabtan arrintaasi waxaan oran lahaa sida uu dhigay ma aha sheegow inuu jaraal yahay sareeyo guutay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa gacantiisa ku magacaabay oo dalacadaasi u saxiixay ayuu yihi maxamed cumar dalxa dhanka kale dalxa oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday dagaalkii ka dhacay xaafadda kaawogoday wuxuana tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay arrintaasi sidoo kale wuxuu dowladda soomaaliya ugu baaqay inay arrintan guddi u xil saarto si xaqiiqada loo gaaro waxaan ka codsanaynaa dowlada federaalka in guddiga xaqiiqo raadina ay u saarto oo ka kooban baarlamaanka guddigiisa cadaaladii amniga iyo xukuumadu uo ah hayadaha fulinta waa inay dabagalaan waxsabaay dagaalkaasi ayuu raaciyey hadalkan ayaa kusoo aadayo ayada oo shalaya hayeenka booliska uu sheegay in sheegow uusan hadda ka tirsanayn ciidamada dowladda balse uu ahaa kabtan hore wuxuuna ku eedeeyey inuu gabaad siin jiray burcadda shaqhsi magiciisa lagu sheegay sheegow oo axaan jiray kabtan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed laakiin maanta aan ka tirsaneen ayay ciidankaasu gurigiisa joogeen markii lasoo qabtay oo la xiray ayaa shaqsigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii u khalqhalgaliyo aya yihi afhayeenka booliska sadiiq dodishe xadhanka kale maamulka gobolka banaadir ayaa ka hadlay dibadbaxyo maalinta ka bilowday magaalada muqdisho kowaasi oo ay dhigayeen dadweyne ka caraysan xariga jaraal sheegow oo ay shalay soo xireen ciidamada amaanki ee dowladda gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaali madaali oo ishirjaraaid qabtay ayaa si aada uga hadlay dibadbaxyadaasi waxa uuna sheegay in lama baaqsan kariyo khasaaraha ka dhashay dibadbaxyadii ka dhacay caasimadda madale ayaa sheegay in dastuurka uu shacabka u banaynayo in banaanbax nabadeed ay ku muujiyaan rabitaankooda hase hatay ay ka reeban tahay mid rabshado watoo wax lagu gubo laguna burburiyo waa nasiib daro in wax lagu gubo oo lagu baabiiyo hanti umadeed wadooyinkii haldoora dalkai dhisaynay ay shacabka iska kaashanayeen waa nasiib daro waxaa ka digeenaa in dhaqanka noocaasia nagu soo laabtoy ayuu yihi gutoomiye madaale waxau intaas i kusii daray waxaa leenahai banaanbixii maanta u wixii ku halaabaya waxaa aaminsanahay inay ahayd wax laga maarmi karayay gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in jenraalka dartii loo dibad baxay uusan ku jirin gacan adog ee dowladiisa u xiran yahay uuna helaya wixii adaalad u goyso mu-aadinka sababtiisa banaanbax loo sameynayay gacanta dowladda ayuu ku jiraa gacan adow kuma jiro oo dowladana waxay siinaysaa xuquuqda uu leeyahay wuxuu sharciga ka helo ayuu helayaa uguma horeeyo uumana dambeyn doono cid kasta oo muwaadinah oo soomaaliyah oo dowladda i aado waxaa aaminsanahay inay ka warsugaan ehelka asxaabta iyo kulliba laga warsugay wi sharciga wixii uu ka helo garsoorka iyo hay-adaha amniga waxaana aaminsanahay inaysan ku xadgudbi doonin waxaa uu faray maamulka degmooyinka gobolka banaadir inay sidaa u dhaqsaha badan ugu howlgalaan khasaaraha ka dhashay dibadbaxyadii iyo sidii wax loo qaban lahaa waa in kormeer lagu sameeyo goobihii wax ka dhaceen gudoomiyaasha degmooyinka waa in si deg dega wax uga qabtaan burburka iyo nadaafa darada meesiyaal waxaa kale oo aan leeyahay sharcig aan ku kalsoonaano oo sharciga sugno waxnooga halaabi toono ma jirahan xadhanka kale ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa soo saaray qoraal oo ku cambaareynaya askartii maanta lasaas u adeegsatay dadkii muqdisho ka dhigay banaanbax ay <muchayne> ku diidayeen <muchayne> xariga sheegow cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa qoraalkiisa ku xusay dhibaato ay u geystay dowladii farmaajo isaga madaxweynaha hadda xukunka jooga iyo kii kasii horreeyay haddaba qoraalka cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa waxaa u dhignaa sida tan waxaan cambaareynaynaa rasaasta la huiyey mudaaharaadkii maanta muqdisho ka dhacay raalig kamiihii rabshadaha iyo dhagaxtuurka dibadbaxyaasha waxaase kaalisweyn adeegsiga rasaasta nuol sawirrada halkan ka muuqda waa sagaal ii tobankii februaaro labadu k labaatan iyo kow waxaa rasaasna hwiyey ciidanka dowladda maalinka madaxweyne xasan sheekh iyo madaxweynihii xilka ka horeeyey sariif sheekh axmed waxaan ku haraysnaa ciidan kusoo weeraray hotelkii ay degnaayeen madaxweynihii sidaa yeelayna maanta dal kale ayuu marti u yahay kiyou weerarka ku ahaa ayaa dalka xukuma awaan cabdi maxamuud amiin allah u naxariiste ayaa laga hayaa taariikhdu dadkay bartaa duniyada waayheedee sheego waa sarkaal ciidan haddii uu dambi galayoo waxay ahayd in maxkamad ciidan bixiso amarka soo qabashadiisa shacabkana la wargeliyay howlgalka ka dhanka warbaahinta laga ilaaliyo sida bahadilanee loo soo bandhigay dhaqanka askarta soo qabatay mid la daafici kara ma ahayn waxaase indhaha looga laawanayay dagaalka iyo dowladda adgixisada al-shabaab kula jirto haddiise xalku gaaray in dibadbaxyaal rasaaseeyo ilaa io haatana aysan dowladdu ka hadal waxaan nagu waajibaa inaan caddayno inuu gaboodfal yahay falka maanta lagu kacay igama aha inaan difaacayo dibadbaxyaal lada saaseeya oo keliya ee waxa ila jira inaan xuquuqdeyda ka difaaco bowdka banaankiisa si tani aysan u noqon u wada halaq mareen ah adheenka kale dowlada soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xilayso qaara ka mid a baraha bulshada oo dadka soomaaliyeed ay aada u isticmaalaan kadib go-aan kasoo baxay wasaarada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda soomaaliya tiktok telegram iyo aalada qamaarka lagu dheelo ee exbed ayaa maanta loo go-aamiyey in dalka laga mamnuuco inkastoo aan la sahayn goorta uu dhaqangelayo amarka lagu xiray isticmaalka aaladahaasi wasiirka isgaarsiinta iyo teknolijiyadda xukuumadda federaalka soomaaliya jhaamac xasan khaliif ayaa maanta shir guddoomiyey shirka wadatashiya badqabka isgaarsiinta ilaalinta amniga internetka iyo baraha bulshada waxaana kasoo qeybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda cabdicasiis duone isaaq mas-uuliyiin ka socday hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta dalka shirka intuuu socday waxaa la isla qaatay xilligan inay muhiim tahay in la xiro barahaa tigtok telegram iyo aalada khamaarka ee lagu ciyaaray xbed oo saameyn noolleed ku yeeshay dhallinyarada soomaaliyeed oo qaarkood keenay inay nafta ku waayaan ayaa lagu yal go-aanka kasoo baxay wasaaradda isgaarsiinta si loo fuliyo qodobada lixdan afraad iyo lixdan iyo shanaadee sharciga isgaarsiinta qaranka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waxay ku howlantahay sidii loo ilaalin lahaa dhaqanka suuban ee bulshada soomaaliyeed mar kale isticmaaliyo isgaarsiinta iyoaaladaha internet-ka oo saameyn ku yeeshay habnoolleedkii inay soo kordhiyeen dhaqamo xunxun waxaana qabashada howshan laf dhawar ua hayadda isgaarsiinta qaranka iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha i c t d wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalk soomaaliya waxay bilowday wacyigelin bulshada looga digayo khataraha ka imaan karay isgaarsiinta iyo internet-ka oo sahalay in si fadud loo faafiyay wararka iyo xoga aan sal yaraad lahayn oo lagu dhibaateedada waxba galabsan ama lagu kiciyo bulshada sida lagu sheegayo qoraalka kasoo baxay wasaaradda aaladaha dalka laga mamnuucayay internet-ka ayaa si weyn looga hadal hayaa soomaaliya waxaanu darbadiybi ka dhalatay hadalhayn xoog leh go-aankan markii uu kasoo baxay wasaaradda waxaynatiniyay sahlaysaa markaasi in dalku uu noqda mid kuufan dhammaan falalka inshaxumo ay dadkaasi kusoo gudbiyaan barahaasi haatan dawladdu ay sheegtay in la xiraeyo